maamulka gobolka Tigray ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay maanta u dareereen doorasho u gaar ah oo khilaaf badani uu ka taagan yahay xilli doorashada ee waddanka Ethiopia marar kala duwan dib loo dhigay marka la fiiriyo xaaladda COVID-19 oo markii u dambeeyay golaha federation-ka dalka Ethiopia uu cuskaday khilaafyada kala duwan ee waddanka Ethiopia hareeyay ee siyaasadeed ayaa waxa ay ra'iisul wasaare Abi Ahmed ku keenay madax xanuun badan sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indhaindhaya iyada oo labada maamul ee la aaminsan yahay inay ugu saameynta badan yihiin waddanka Ethiopia ee oromada iyo Tigraygu ay yihiin kuwo aan in yara la dhacsanayn siyaasadda ra'iisul wasaare Abi Ahmed Tigraygu waxa ay sheegayaan in ayna doorashada dib u dhigi karin taasina ay noqonayso mid khilaafsan dastuurka waddanka Ethiopia waxda dastuurka waddanka Ethiopia khilaafsan oo dawladdi dalka iyo ra'iisul wasaarihii uu baritaarayaan aysan ahayn wax loo dulqaadan karo Abi Ahmed iyo Tigrayga oo in muddo ah uu khilaaf ka dhaxeeyay ayaa waxaad moodaa in khilaafkoodii soo afjarmi doono kadib doorashada maanta looga dareeray goobaha codbixinta ayay si toos ah loo gaarsiiyay dhammaan sanadiiqda waxaana la soo sheegayaa in ay si rasmi ah doorashadaasi saaka uga bilaabatay halkaasi dowladda Ethiopia marar kala duwan oo arrimahan ay ka hadashay waxa ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin doorasho kala qaybsanaan iyo weliba faquuq siyaasadeed ka dhaxbuuri karta gudaha waddanka Ethiopia halka maamulka oromadu uu sheegay waa dadka shacabka oromada inkastoo maamulku siyaasadda ra'iisul wasaaraha uusan diidanayn marka la fiiriyo madaxweynaha maamulka oromada ee xilligan talada haya haddana dadka shacabka ayaa la sheegayaa qaarkood inaysan arrintan la dhacsanayn maamulka Tigrayga waxa ay adkeeyeen xuduudahooda waxa ayna xidxideen meelaha qaarkood oo ay aaminsan yihiin in dulduleelaha ay kaga iman karaan haddii dhinaca dowladda ay tallaabo uga timaado degmooyinka ay amxaarada isku hayaan ayay dad badan ka soo xidxideen waxa ayna tallaabo ka qaadayaan sida la sheegayo cid kasta oo ay tuhmayeen in loo soo dhexmari karo inta ay doorashadu socoto agabkii doorashooyinka dhammaan goobaha codbixinta waa ay gaareen doorashaduna waa ay bilaabatay ismaamulka Tigrayga waa markii uu horreysay oo doorasho noocan oo kale taa waddanka Ethiopia ay ka dhacayso sidoo kale tana ismaamul gooni ah oo ka mid ah ismaamulada waddanka Ethiopia uu ka kooban yahay ay doorasho gooni ah qabsanaya waxa doorashada maanta ka bilaabatay Tigrayga marka la fiiriyo ee jirta in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kilalada shucuubta koonfureed amxaarada iyo sidoo kale kan oromada ay iyaguna maalintii darada ah wada hadal yeesheen taasi oo ay ugu hadlayeen xaaladda dalka iyada oo loo arko isbahaysi gooni ah oo ay amxaaradu qabanqaabinayso Abi Ahmedna lagu taageerayo waa sida dadka siyaasadda Ethiopia ay indhaindhaya ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Cali oo ka hadlayay telefishinka dowladda Ethiopia habeenimadii xalay tahay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan tallaabo militari ku xalin doonin arrinta Tigrayga waxa uuna sheegay doorashadaasi in aysan sharci ahayn munaasabna ahayn balse tallaabo aan loo qaadi doonin dhinaca militariga ayna isku dayi doonaan in wadahadal iyo khilaafka iyo waxyaabaha ka taagan dhammaan lagu dhameeyo sida uu ra'iisul wasaare Abi Ahmed Cali uu sheegay ra'iisul wasaaraha ayaa uu sheegay in waddanka Ethiopia muddo uu ku soo meel maray is-ixtiraam iyo sidoo kaleeto isla socod dhammaan la isku wada waafaqsanaa xaaladda waddanku u jihaysan yahay balse waxyaabaha hadda socdo uu sheegay inay qaswadayaal ka shaqaynayaan aysan ahayn wax loo dulqaadan karo isaga oo sheegay in cid kasta oo dastuurka waddanka Ethiopia ku tumanaysa in la soo horkeeni doono sharciga golaha federation-ka ee waddanka Ethiopia oo isagu u xilsaaran arrimaha kilalada waddanka Ethiopia cidda keliya ee arrimahaasi xallin kartana iyaga iyo wasaaradda arrimaha kilalada ee waddanka Ethiopia ay tahay ayaa iyaguna waxay sheegeen inaan la aqoonsan doonin doorashada waddanka aan idhaahde maamulka Tigrayga iyo natiijada ka soo baxda iyo guud ahaan doorasho ahaanba ayna u ixtiraami karin inkasta oo sagaalka maamul ama sagaalka kilal ee waddanka Ethiopia ay gooni u leeyihiin ixtiraamkooda dhinaca dastuurka
iyo inay waxyaabaha iyaga u goonida qabsan doonaan haddana waxaa jira qodobbo isku xiraya waddanka Itoobiya oo marnaba ayna kala maarmi karin oo uu ka mid yahay qodobka 11-aad oo ah kan loo cuskado xaaladda guud ee waddanka Itoobiya mar walba marka la fiiriyo marxaladaha noocan oo kaleeta waxaana la sheegayaa in marka u dambaysa maalmal qodobkaasi iyo qodobada kaleeta kalalada iyo dowladda federaalka uu noqon doono waxa ay ku soo dhamaan doonto arinta la xiriirta khilaafaadka siyaasadeed ee guud ahaan waddanka Itoobiya ka taagan siyaasadda Abiy Ahmed Cali ayaa loo arkaa mid fashilmaysa haddii maanta ay doorashadaasi si rasmi ah sidaasi ugu dhamaato sidoo kaletana natiijada doorashadaasi iyo qaabka iyada oo dadka qaarkoodna ay ku matalayaanba kuwii Soomaaliya ka dhacay qaarkood Cabdi Axmed subax wanaagsan Itoobiya marxalada kala duwan ayaa ka jira tan iyo intuu isbeddelku dhacay waddanka jilaac badan baa dowladda Itoobiya ee adayga badan lagu yaqiinay ka muuqda ra-iisul wasaaraha oo reerkiisii dayriyey loona dayriyey dhinaca Tigrayga Tigrayna ay leeyihiin waa nin sharciga dalka ku xadgudbo iyaguna u arka nin dhinaca kaleeta maadaama muddo waddanka ay soo haysan jireen amxaaro oo nimanka Itoobiya iskale isu yaqaana oo boqortooyo asali ah oo weligeed soo jirta iyaguna aaminsan shucuubta koonfureed tabar badan ma hayaan canfar sidoo kale Soomaali iska badaa dad noocaas ah oo ninba aad mooddo inuu maanta dhinac u taagan yahay iyo Abiy Axmed oo xisbi barwaaqo la yidhaahdo un afkiisa laga dhameyn la'yahay baad moodaa waddankii in jahada uu jiro iyo hanaanka uu socdo midna la garan la'yahay marka aan fiirino xaaladda guud iyo doorashada saaka ka dhacaysa gobolka Tigrayga ama kilalka Tigrayga hadalka Abiy Axmed xalay uu ku sheegay in ayna tallaabo military marna u qaadi karin cabsida ugu badan ee la qabeynay ay taas ahayd xirxiritaankii muddooyinkan madaxda siyaasadda ee Itoobiya intaas marka aan fiirino suyaalka taariikhda iyo sida siyaasadda Itoobiya soo ahaan jirtay inaad og tahay maxaa Itoobiya laga filan karaa maalmahan soo socda walaal horta sheena wax walba laga filan karaa haddii aad fiirisid waayo this is a first waa markii ugu horeysay oo maaragtay maamul ka tirsan maaragtay federaalka Itoobiya oo doorasho madax banaan maaragtay ku dhaqaaqo kowdee oo kaliya uu qabsanayo haddii aad fiirisidna hadalka Abiy Axmed yacni in awood military loo adeegsan doonin su-aasha la isweydiina ayaa waxay tahay haddii awood military meesha uu ka saaray tolo awood noocmaa la isticmaali doonaa taasi waa meesheed laakiin haddii aad fiirisid nuxurka ayaa wuxuu yahay doorashada guud waxaa dib loo dhigay because of COVID-19 dadka siyaasadda Itoobiya indha-indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin Abiy Axmed in uu COVID-19 danihiisa siyaasadeed ugu adeegsanayo haddii aad fiirisid sabtidii aan soo dhaafnay aqalka sare Itoobiya ayaa wuxuu mamnuuc ka dhigay may wuxuu yiri waxba kama jiraan weeye doorashada ka dhici doonto Tigray sidoo kale mutay Abiy Axmed xilligiisana wuxuu soo dhamaanayaa October san jeclahay kowde marka dadkuba waxay ku leeyihiin ama dadka siyaasadda Itoobiya indha-indheeyo waxay ku leeyihiin maadaama arrinta la isku gabanayo ay tahay COVID-19 Tigray waxay sameeyeen sharciyo adag oo ku aadan COVID-19 ayay soo rogeen to an extent that qofkii Tigray soo galo waa inuu horta la karantiilo soo garta ma marka waxa weeye fariin siyaasadeed weeyaan adigu haddaad u malaynaysid shacabka Itoobiyaanka inaad ka badbaadinaysid COVID-19 anakuna waan ku garab taaganahay maadaama maamul gaar hadaan nahay sharciyadaheena waxaan ka dhigaynay oo nidaamina taasi waa mid ta kale waxaad moodaa maaragtay in Tigrayda ay ku yiraahdeen boqortooyada Sacuudiga war dadkayaga hadda halkaa joogo anakaa diyaar waa inaan qaabilno anino ma aha yacni mandate u banaan ma aha Tigray mandatekaas wuxuu u banaan yahay dowladda Addis Ababa dowladda dhexe soo garta ma marka waxaad moodaa fariimo culculus oo siyaasadeed ayaa meesha maaragtay laga sii daynayaa haddii taas aan kasoo tagno Abiy Axmed cadaadis weyn ayuu saaray saxaafadda yacni in aysan soo tabinin doorashada haddirtan ka socoto wariyaasha laga hor istaagay ka dhoofayaan exactly
midda kale yani maartay dad magac iyo maamus kule maartay shacabka Itoobiyaanka sibatan kuanti greeda hadii aan soo qaato example ahaan wandimu asamne wandimu asamne waanin maartay and diplomatic oo aan ah 24 sano ayu agenda ka wadankiisa ka gadi jiray Muqdisho ka gadi jiray Washington ka gadi jiray yani waanin maaragtay waji u ahaan jiray siyaasada arrimaha dibadda Ethiopia siyaasada arrimaha dibadda Ethiopia laakiin maanta wuxuu leeyahay may Abiy Ahmed wuxuu wado wax loo adkeysan karo malaha marka waa in aan I think kana aan ka talino marka some of the things la isweydiinayo een gudiga doorashada midka federaalka miyu maadaama maareeyta aqalka senatka uu yiri this is null and void yaani maadaama ay tahay arrin ugu horeysay ka dhacday Ethiopia sida isu furfuri doonto umbaa laga dhursugaa